arinta dhan kareer Malaysia Washamsi ama dhalinyarada Washamsi ay qaaday markii aan u soo jeesto Amiir Qurux waxaan leeyahay aqliga ka bato macrifadadu yareeyaa sabab Lamulahi alaykum asxaabtiida soo noqosho wanaagsan maalin habeen dhuhur casr magrib cisho waqti walba inta ay wanaagsan maanta waxaan dul istaageynaa een qadiyada ama arinta ka taagan dhankaasi Malaysia iyo waliba walaashayn Samsam oo halkaas dhibaato kala kulantay oo umada Soomaaliyeedna aad u falanqeynaysay hadii aan warshubta ay fadlan waxaan saarnaa wadada hafmiinka noo soo biir oo kamid noqo dadka noo raacay dhankaasi hafmiinka commentiga maanta wixii aniga aan khaldo oo asleedahay alleh wasiirku arintaas oo ku khaldan yahay baad adigu ugu sixi doonta oo commentigaaga maanta waa noo muhiim like tan barnaamijna uu qurxi waayay waxaan rabaa 24 ka saac ila soo dhaafay khaladaad farbadan oo dhacay waxyaalo farbadan oo la saxay iyo xaaladii ugu dambeeyay umada Soomaaliyeed ee dareenkeeda ka muujinayeen in aniga fikirkayga ku darsado marka hore waxaan u tacsiinayaa walaashay Samsam waxaan leeyahay geerida kugu timid iyo waliba walaalkeen ama wiilkeen Maxamed Yare ilaahay saqiir aakhira Allah kaaga dhigo jannada firdowsan Allah ku geeyo waa ubax ubax buu ahaa naga baxay annaga oo dhan umada Soomaaliyeed aan nahayna tacsu tiiraan la ayaan hawada ku marinayna sidoo kale walaashay Samsam official adreskeeda ama meesha ay degan tahay ama platformkeeda waa platformkan waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta ugu xirnay sida xishmada la isku baranay ee meeshan aan ku walaalownay in ay jeneralkaas ay si qurux badan u soo dhaweeyaan ku biiraan kana warhayaan mar walba waayahay waxaan rabaa khaladaad 24 saac ee la soo dhaafay dhacay inaan suxo maadaama barnaamijkan aniga shalay galab markii aan muuqaalka soo dhigay dadka reer commenti ugu badan ama dadka halkaan aan ku walaalownay ay mar walba soo qoriyeen aragtidaas ama arintaas inaan ka soo hadlo fikirkayga aan ku darsado waxaan leeyahay xaaladaha farabadan iyo xaalada farabadan oo maanta dhacay baan kala sharixi doonaa oo kala dhigdhigi doonaaye si fiican ay la socdo wixii asleedahay alleeyay wasiirka arintaas oo ku khilaafsan tahayna commentiga aduu ku furan yahay hayga heebaysanay commentiga ugu sax waayahay waxaan rabaa koow inaan ka bilaabo khaladaadkii dhacay markii aan fiiriyo dhalinyarta screen recording-ka duuba dhalinyartaas waa dhalinyaro howl hard worker ah waa dhalinyaro howl fiican umada Soomaaliyeed u haya sababtoo ah xaalado farbadan oo umada aysan ka warheynin ayay ka daba geeyaan oo usoo duubaan oo usoo dhigaan laakiinse markaan waxa dhigi karnaa ciyaamada ka dhacday maxaa yeelay ma garan karo sababta cunug dhalinyaro ah ama cunug yar oo 10 jir aan gaarin oo dhintay oo saqiiray oo inaga hoos maray sabab muuqaaladiisii YouTube intii looga daba tago aad dib u soo nooleysaan umada aad xaalad dhan u horumarinaysan ma garan karo arinta taagan iyo wixii soo kordho dadka usoo gudbiya taa waa caadi weligiin baa sameen jirteen laakiin wiilka yarka marba hadduu marxuum noqday oo dhulka hoostiisa uu maray sabab muuqaaladiisa loo sii raadiyay oo muuqaaladiisa dib loogu soo kiciyo muusig qiraa loo soo saaray ma garanayo arinta yarta screen recording-ka duubta waxaan dhigi karaa markaan ciyaamada ay ka dhacday wiilku wuxuu leeyahay aabe hooyo adeer abti eedo awowe ayeeyo walaal ina adeer ina abti wixii oo dhan platformyada social media isticmaalaan way kula joogaan muuqaalkaas markuu ka soo horbaxo qalbiga xanuunaya ma eedan fiirin waxaasoo dhanay muuqaaladii baa dib inta usoo duubateen baa dib usoo dhigteen oo xaaladan aad wareejinayseen horta dhalinyarada screen recording-ka duubta waxaan leeyahay taas maamada ay kaga dhacday waa khaladaadkii dhacay 24 saac ee lasoo dhaafay halka ay dhig waayahay qodob kale aan usoo gudbiyay waxay tahay waa Amiir Qurux Amiir Qurux waxaan leeyahay aqligaaga bato macrifadaadu yareeyaa Soomaaliba hor ugu maamahday waxaa la yiri dhibaatadaas waxaa geystay baa la yiri mas'uulka reer Malaysia kumanaan kun oo reer Malaysia oo Malaysia degan baa dhexda kaga jirtay haday dadka caanka ee Malaysia jooga in noqotana sodomeeyo qof oo caan oo Malaysia jooga dhexda kaga jirtay waxa adiga hal mar kaasoo dhex saaray ee waqti aysan ku habooneyn ee waqti wrong time ah in aad soo hadashay hadii xataa taad aan ku raaco oo dooda YouTube-ka aad la soo fadhiisatay ay sida aad sheegtay ee kula saxantoo taad aan ku raaco hadda waqti khaldan bay ahay wiilkaaga curadka ah oo haddeer ma taqaana ifka kuu jooga isagoo dhulka ka hoos maray 24 saac la iska soo wareegin qof bilaadda YouTube inuu kuu soo fiirsto ma jeclaan lahayd waa maya marka waxaan dhigi karaa Amiir Qurux aqligaaga oo bata macrifadaadu yareeyaa horaa Soomaali ugu mahmahday waa degdegtay kumanaan kun oo reer Malaysia baa dhexda kaga jirtay sodomeeyo qof oo caan oo reer Malaysia baa dhexda kaga jirtay in adiga aad soo hadasho ma ahayn arintaasna waxaan dhihi lahaa walaashaana raali geli umada Soomaaliyeedna ka raali geli sidii aad muuqaalka hor usoo duubtay muuqaalkaas muuqaal lamid ah oo raali gelina usoo duubtay umada Soomaaliyeed
أمير قرن أنت سان كيقول بيا وياي هاي وحن ربا قلبك سدحات إن أسوق قطبو رين ماليزيا هرتا سوماليا سيف يعني دقيس إيري جمركو يهاي رين ماليزيا وكلمات بقولك وبقول صح لكن رين ماليزيا هدي لك على قاله بقولك وبقول وخلط صوبتوا لأن يرد عنك أسوق رقنا يا حاجة إيدك waxaa jiro dad meesha layman u joogo oo sponsor u xareysan yihiin oo waxba aan qaban oo leen suugayaala subaxii ilaa habeenkii waxaa jiro arday jaamacado ka dhigta kuwa college ka dhigta oo college-yada iyo jaamacadii u xiran yihiin ama maalinka sabtida iyo xad oo kale ama jimcaha iyo qamiska kale kulbo wadankaas maalmihiisa fasaxa ah fasaxili kara waxaa jiro jaaliyad iyo dad masuuliyiin oo dawladda Soomaaliya u soo igmatay meeshaas dadka jooga inay koofar gareeyso waxaa soo dhul ba horta ku jira dadka caanka ah waa run ayaga caana ayaga meesha laga garanaya ayaga hadeer la yaqaana laakiin su kumanaan kum oo family oo kuwa deegaanka ah iyo kuwa daacwad u joogay iyo kuwa iskoolaad iyo college ka dhigto fasaxii helaya oo qamiska ama jimcaha ama sabtida xad waqtiyadaas fasaxii heli kara oo gabadhii isbitaalka ku ogaan karay ba horta jiray reer Malaysia meel oo harto malahayaan hadii la kala qaado waa khald waa reer Malaysia kuwa la yaqaan iyo kuwa la aqoon horta waa yahay waxaan rabaa dhalinyarta caanka ah reer Malaysia in aan u soo noqdo waxaan u mahadcelinayaa saxaafi iyo adna oo si gobnimo leh arintaas raaligelin uga bixiyay mas'uuliyadina u qaatay gobnimada lagu sheegay waa taa hadii dhacdo ay timaado dhacdadaas mas'uuliyad bay leedahay mas'uuliyadeed inaa qaadatina waa muhiim waqti isdifaaci kartaa iyo waqti isdifaaci karin baa jira arintaa reer Malaysia dadka caanka ah reer Malaysia dhan bay arintan qusaysay marka adna iyo saxaafi waxaan leeyahay aqliga Allah idin barakeeyo sida aad mas'uuliyad u qaateen oo ku mahadsantiin la yarta kalena waxaan leeyahay inuu laba idin furan inaad afkiina xirataan oo arrinkan aad ka aamustaan oo haddeer ay dhibaatooyin kale iyo dulduleelo kale iyo aadan sii geysan garaafo kale inaad geysan waa qodob qodobka labaadna waxa weeye inaad isku tagtaan arrinkaas ka shirtaan ka munaaqashootaan caanada tadabada la qabtaa gabadhaas way cuqdadooday markay leedahay taleefan ma qabanayo waa gabar cuqdad ee gashay inaad gabadhaas dhaqdaan qalbigeeda farxad siisan wixii soo maray ka meedhan si qurux badan u soo dhaweeysaan cazuuntaan munaasabad u qabataan macnaha waa hadii uu dhimirka shaqeynayo marka ina gabadhaas aad hadda u hooyataan waa qodob ina arrinka ka aamustaan waa qodob reer Malaysia iyo dhalinyarada caanka reer Malaysia intaas aan ka gudbaya waxaan ku soo gabagabeynayaa team Shamsi horta dhalinyarada wa Shamsi qaada waa wax dunida ka jira youtuber caanaba hal mar oo shamsi waxa ku qaada arab iyo afrikaan iyo cajab iyo jeenees iyo cadaan ba hal mar oo shamsi lagu qaada waa aragti ah sababtoo ah dadka aniga idaawada account-kan way igu la walaalobeen waxbay ku darsadeen subscribe bay ku darsadeen hadii wixii aniga aan khald galo banishment-iga ama wixii u ciqaabi karaan waa inay channel-kan kala noqdaan subscribe wixii igu darsadeen inay la noqdaan horta wixii u ciqaabi karaan marka waxaan leeyahay team shamsi madaxweyne male group call isugu imaadaan waa dad ma taqaana meel ku soo ballamay ma aha damiirka haga waa dad kala qabiila waa dad kala qadiyada ayaga badanaa isjafa laas halka mar oo soo jeestaan waa wax uu damiirka soo jeediyay waxaan dhacdadan dhacday ku horeysay oo ay dhalinyartan isku tageen wuxuu ahaa arintii marshaal yare oo ay si qurux badan ugu kaceen oo ay u garab istaageen badanaana dadka victim ka ama dhibaataysan bay garab istaagaan haddaan khaldanayn amir qurux hadda ka hor mar ay dhibaato soo gaartay inay garab istaageen baan jeclahay waa yahay gulba soo yeeseen dhanka la yiraahdo team shamsi taasoo ahayd in dhalinyartii qaarkood ay soo hadleen oo responsibility-ga mas'uuliyadda ay qaateen taasna waxay ku timid cadaadis idinka aad saarteen de kulli inta dhimanna waxaan rajaynayaa inay gabadhaas cimaamadeed doonaan u tegi doonaan qalbigeedana dhaawac gaara ay ka dhigi doonaan kulli arintaas intaas anigaaga aadan waxaan mar labaad ku soo celinayaa waan u tacsiyeynayaa walaalkiin maxamed yare wiilkeenii maxamed yare ilaahay waxaan leeyahay jannada firdowsa allah ka waraabiyo saqiirna waa saqiire buu ahaa sidoo kale walaashiin simsan waxaan leeyahay ilaahay qalbiga ku qaboojiyo platformkeedan aniga intii waajib igu ah platformkeedan gabadhaas ha la soo dhaweeyo ha loo tago ha lagu yaaco weelna ha loo ahaado waa yahay barnaamijkii maanta aan kaga hadlayay dhacdadii Malaysia intaasan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka qurux badan waa la diyaar adigana kumanta qurux badan leeyahay kuli bas subscribe.